galad jaamac uu ahaa galad dagaalka dagaal oogu ahaa waa dagaalamay shaydaankiisa waa shaqeeyey ummadaha ku dhimatay laakiin aniga waxaa laygu xiray shaati dowladeed oo si qaldan loo adeegsaday maadaama aan saa iri odayga waxaa u diyaarsanaa marka maalintaas arbacay ahayd khamiis uu warkaas soo baxay sabti iyo axad iyo isniin inuu weerar uu rabay macnaha lixdii bisha toddobadii bisha sideedii bisha waa nin cayro ayaa la weheliyay dheera ayuu dadka laayay oo walaalkiis ayaa shabaab ahaa oo walaalkiis kalaa shabaab ahaa marka asaga cid uu shabaab ku eeday kara maan asaga laftigiisa in la baaro walaalkiisii asaga waxa u dhexeeyey mahasalaa beentiisa way dhammaatay aniga waxaan ahay dowladda waxaan ku ahay taageeradaan u hayo bulshada caalamka og soomaaliba oo kuwa dowladda ka tirsanaa anigu marka somalilan waa maamul madax bannaan oo awoodleh oo xukuma madaxweynaha soomaaliya ayaa yiri way duuban tahay somalilan waxa ay qabatay iyo horumarka iyo nabadda iyo sharafta waa ku faaneynaa nin walbo soomaaliya ku faanay arrintaas laguma xirin ayaad leedahay laakiin waxaa jiray markii lagaa sii daynayay xabsiga muuqaal lagaa duubay oo hadalkan hadda leedahay mid ka duganaa dhacday siduu ku yimid muuqaalkaas hal aan aniga bannaanka aan ku tago oo ilaa ninkan shaati dowladeed ugu xiray shaatiga dowladdana aan la wasaqayn bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum daawadayaal halkan waa telefishinka c b a kusoo dhawaada barnaamijka xogsida oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka hase yeeshee barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah suldaan maxamed suldaan cigelle suldaan hooley oo ka mid ah salaadiinta soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waa nin aada loo garan ogyahay oo runtii loo yaqaano suldaanka marka hore isaga ayaan kusoo dhaweynayaa telefishinka marka hore suldaanay kusoo dhawow telefishinka c b a iyo barnaamijkan xogsida runtii aada iyo aad baan ugu dhawaahay telefishinka codka bariga africa iyo qeybtiisa xogsida wariyaasha kaamiramaanada iyo madaxda iyo maamulka iyo sida darajada la ii soo dhaweyseen aada baan idinkaga mahadcelinayaa waa tahay inaguna waa kaagaga mahadcelinaynaa in mar kale aad istuudiyaha nagu soo booqato isla markaana naga aqbasho barnaamijkan xogsida in aad nagala qeyb gasho suldaane inta aan wareysiga intiisa badan gunta u gudagelin dhowaan waxaa lagaa sii daayay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada muqdisho bal dhacdadaasaan rabnay marka hore daawadayaasha oo aada u danaynaya in ay ogaadaan waxa sababay in suldaanka la xiro oo muddo uu xirnaado ka horse waxaan rabnaa inaan noga soo bilaawdi waxa keenay in lagu xiro bismillah alxamdulilaah runtii waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo dhammaan ummadda soomaaliyeed ay isweydiinayaan meel walba ay joogaan runtii anigu waxaan ahay suldaanka ummadda soomaaliyeed dowladihii soo jirana haddee qeyb weyn baan ka ahaa dhismahooda iyo maaragtay qaabka ay u shaqaynayaan dowladdana xasan sheekh maxamuudna waxaan u ahaa udub dhexaadkii ama raggii dhisay ama waqtiga badan geliyey wax danta aan leeyahayna waxaa weeye in ay hana qaado dowlad soomaaliyeed lana xulo madax soomaaliyeed oo qiyam iyo qiimo kuleh aqoon u leh sida hadda maantaba baarlamaanka soomaaliya uu shaqeeyey ama madaxweynaha soomaaliya uu shaqeeyey sidii deyntii cafiska ahayd baddii soomaaliya oo maanta securitykeeda wixii u dhan yahay markab weyn oo kii labaad oo turkiga uu yimid maaragtay ganacsigii bariga africa aan ka mid noqonay dowladda ethoobiya aan iska dhicinay si diblomaasiya si walbaba marka dadaaladaas waxaa garab socda oo suldaanka hayo kuwa negative ku ah aniga sideedaba waxaan u hadlaa bulshada soomaaliyeed mowduuca maalintaa taagan waana sheen diiniyana inay culummada iyo maaragtay salaadiinta soomaaliyeed iyo maaragtay ganacsatada iyo dadka wariyaasha iyo idaacadaha t v-ga barnaamijka marka dadka soomaaliya mid midooga ugu jiro in loo hadlo ama qofka dulmanba loo hadlo anigu maadaama ahay nin abukaata oo wax soo bartay sideedaba aniga waxaan u heliyaa dadka la dulmayo dowladihii horena way ugu jeclaayeen waana markii u horreyso aniga la xiray laakiin aniga waxaa laygu xiray shaati dowladeed oo si qaldan loo adeegsaday aniga dowladda waa dowladdaydii anaa ka mid ah marka aniga waxaan u hadlayaa shirkadda isgaarsiinta hormuud oo ah shirkad weyn oo soomaaliyeed oo runtii hormuud u ah shirkadaha soomaaliya deetaa bangi salaam taaj beeko oo korontida ah bruj oo dhismiye ah hormuud oo telefoonada ama internetka ah dhibaatooyin ayaa dhacdhacayay runtiina nabadsugidii hore markii qof oo dembi ay ka tirsanayaan maxkamada lasoo mari jiray waarana loo soo goy jiray waa la tigi jiray waa la qaban jiray waa la baari jiray maxkamadaa dembiila ka dhigi jirta ama fasixi jirtay marka maadaama aniga waxa weeye waalid baan ahay waalidku waa sida goomaha dowladdana waa qalin waxbay qortaa ama ray bixisaa
wixii qaldan inaan tiro waayo marka nabadsugidan waxaa u soo jeediyey shirkadda weyn ee sharafta leh ee hormuuda ee ku guuleysatay maaragtay shahaado sharaf weyn oo caalamka iyo afrikaba ah waxa ay ugu guuleysatana ay tahay shaqada ay ummadda soomaaliya u qabatay ama caalamka ay la jaanqaadayso waayo beesha caalamka waxay degantahay xalane ee dariskaaga waxaa ilaalaan ugu dirsan waxa ay qabanayso ummadda wax la og yahay weeye ee hormuudna waxay ku dhisantahay dad xinjiriisi awooddiisa lacagtiisa ku aaminay soomaaliya naftiisa ku aaminay waana hanti soomaaliyeed waxay haysato qof walba hantidu hayso hormuud unbay ugu jirtaa marka taliyihii ayaan waxaa u soo jeeday mahad salaad inuu arintaa caddeeyo maadaama isaga uu yahay taliyihii nabad sugidda ee qaranka soomaaliya madaxweynihii soomaaliya uu u magacaabay arintaa shirkadda lagu gardaroonayo iyo shaqaalaheeda oo weli hal beel ah inuu arintaa wax ka qabto maadaama aan saa iri odayga waxaa u diyaarsanaa marka maalintaas arbici ahayd khamiisu warkaa soo baxay sabti iyo axad iyo isniin inuu weeraruu rabay macnaha lixdii bisha toddobadii bisha sideedii bisha saybiyaana trebiyaana iyo xarunta weyn ayuu kala weeraray marka maadaama hooley arintaasna uu ka hadlay asagana qorshihiisa uu uurka ku hayay ila aniga uurku baalamiya waxyina iguma soo dego ayaa damcay inuu hooley iska qabtay weli qof ayuu la tashi la sameeyey oo aniga xaggayga marka wuxuu yidhi suldaanka haddii aadan naga xirin waxa annaga aan qabanayno fashil bay ku dhammaanayaan sidaas ayaa maalintii jimcaha salaadii khudbaha anoo maka almukarama kusoo dukaday ayaa weli waa laygaaday aniga waxaa layidhi taliyihii nabad sugidda ayaa suldaanku soo wacaya marka waxaa yidhi hadee maxuma dhimale waana ninaan isnaqan weeyey mugsan tahay oo isku gobolka soo jeedno isku dadnahay oo si fiican isku naqaano marka waxaa yidhi waa inaa aqoonsi leedihiin oo maadaama aad nabad sugita aqoonsiga tuseen dharcad bay ahay gaarigii markaa raaca gaari cabdibilaah sidaasaa laygu xiray kadib haddee xildhibaanadii soomaaliya iyo bulshadii soomaaliyeed iyo maaragtay caalamkii xataa wargeysyada caalamka xiriirdeeda wax weynay ka qoreen anigu nin la yaqaano muctarifaan ahay taasna waxay sababtay in laysoo daayo oo laygu dhiiro waayo nabad sugiddu sideeda waxay ahay kartaa qofka ay baari kartaa saddex bilood 12 habeen ayaa xoriyadeeda dib u helay runtiina aniga dowladda soomaaliya waa dowladdeedii dowladna aniga ima xiray shaqsi shaati dowladeed adeegsanaya ayaa i xiray maantana laba shaqsi oo soomaaliya ayaan nahay dacwadaana gal dacwadeedaan ii furan haddana safar ingiriiskan kusii jeeda haddii ilaahay idmo marka taasina waqtigeedaan sugaynaa insha allahu tacaala shaqsigaas dowladda hadda qeyb ma ka yahay horta shaqsigaas de soomaalidu waa is ogtahay waa la yaqaan waa taliyihii hore ee nabad sugidda mahad salaad madaxweynaha oo subaxii duulay oo dhuusamareeb tegay ayaa galabtii soo noqday sababtaa suldaankii soomaaliyeed oo xiran shirkadii hormuud oo technical la hor istaagan yahay wax sax ma dowladnimada lagu sheega waa shacab degan shirkadihii bangi salaama attaj beko buruj waxo dhan hormuuda hor yimaadeen marka maadaama arintaas ay dhacday madaxweynaha wuu soo noqday garawshiiuu ka bixiyey arintaasna si fiican ay shirkadii uga qanacday waayo waddankan xasan sheekh maxamuud ayaa madaxweyne ka ah anigana waa ku qanacsana wixii hadda anigi iyo mahad salaad noo dhexeeyana sharci ayaan ku kala baxayna adduunka shuruuca ka jirto sharci shuruucda waddanka hadda way shaqaynayaan si fiicana u shaqaynaya garsoorka gobolka banaadir ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ayagana sida sharciga uu qabo uu waafaqsan yahay ayaan marayaa asagoo hadda nin xildhibaanna maaha nin taliya maaha soomaalidan dhibka waxaa u keenay nin soomaalida qabiilo wax isku darsada waaye qabiiladaa isku darsada ayaa dowlad dhistay madaxweyne dhistay baarlamaan dhistay baarlamaanka markii arrinta u wadaagay haddii shaqsiga dowladda shaatigeeda qof ku dhibaateeyo aan shuruucda la marsiin ee maxkamad la dul istaajin ee wuxuu leeyahay lagu qaaday hadda taas dowladnimada soomaaliya ayay wax u dhimaysaa taana ilaah baan ka magangalnay marka insha allahu tacaala waxuu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey oo sharci lasoo istaajiyey intuu madax noqday kutagrefalkii awoodeed uu u geystay shirkadda hormuud iyo suldaan maxamed cigale iyo ninkii la dhihi jiray agaasima koofi iyo dhibaatadii ka dhacday dhuusa mareeb dadkiisii oo xataa asaga soomaaligu qabiil waaye qabiilku lama diidana qabyaaladu waay waa nin cayro ayaa la weheliya dheera ayuu dad ka laayay oo walaalkiis ayaa shabaab ahaa oo walaalkiis kalaa shabaab ahaa marka asaga cid uu shabaab ku eeday kara maan asaga laftigiisa in la baaro walaalkiisii asaga waxa u dhexeeyey dagaaladii maaragtay gurceel ka dhintay oo walaalihiis shabaab ah oo aabihii hooyadiis ay dhaleen oo ku dhintay halkaas iyo asaga waxa ka dhexeeyey xiriiradood telefoonadiisa in la baaro waayo waxaa la helaya resultiga waa waxyaalaha dalkan qaribaya nin masuul ah waxa waaye ayaa u jooga haddaan wuxuu yidhi cayaaray habeen lagu tumayn macno kuma jira macnaa ku jira haddaan habeen lagu tumayn shabaabka arkayso dad baa dowladda ugu jiro ay leeyihiin ama qalbiga ka raacsan marka baaritaankaas wuxuu keeni doonaa haddii ilaahay idmo mahad salaad waxa uu yahay walaalihiis waxay yihiin waa la ogyahay soo ma fahmay
حسن دارا وسوحوا فكر كان نكي كان أسير لفتيس وحرية نبص جد كحرية وقعير وهاجر ولا شق يجري سو ما يفا ما أنت كفى كم يسو أنا يحل دبانا سومر يسانا هاجر قفل با دم بيجا أوجل الشروع ده عالم كيمدة سومالي على مرسينا النجوم قفنا كحد جد بين وحكا ديغان تايما سلاد ولاليه سوين شباب لشقينا إن أوسان وح طلابة أحدن كاس أقادين بلسي سلطان هولي ونبادون سوماليا ده إن أو بيكسده ساسو هذا الكاي وديغي هرتا محاكينا أنا يمعنا إن أو بيكسو وحواي النكتف يبوسف أنا إن دولة درع سنع أساق لكن إن دولة دكور بين وغشيغي وبينتون اللوك بين لاذا ما سلا بنتي سوي دمات أنا وحان أهي dowladda waxaan ku ahay taageerada aan u hayo bulshada caalamka oo Soomaali ba oo kuwa dowladda ka tirsanaa asaga wuxuu yahay hadda walaalkiis barkuu shaqeynayay dagaalka uu ku jiray shabaabka Gurceel u weeraray hadda ma salaad wuxuu yahay walaal yaqaan dadkiisa ahta oo intaas oo qofood mag ku siinaa ku booday Soomaal faham meeshaana waxa waa adiga walaalka barina waa kala noqon kartaa lugna waa isla soo gali kartaa laakiin in la baaro meeshan telefoonadiisan hayna ku horo isticmaal jiraayna waxa soo dhana la baaraya أدون كنا وحوي الشاشة دوا قف إسكتلاف نين الصومالي كتجي ودن كلا تجا إياه لسوق من أي ودكت علمك ماشوا مري قف كمرد ومكره ماشان باديو إياه والجسوا تجي ما هالسلاد وحوي إياه والعدينا أدون كعدينا الصومالي عدينس أنا جانا قل دعوة كفر إياه دعوة ينكلوا أجرة أو كفر لكن أنا تائه ما قصيشو هرمون أنا مسؤول كأسير كذا أنا مسؤول كا وحوي إله ونكسوكو أنا كسلطان صومالي ده أنا هاي taana waxaan rabaa sideedaba geeli ma ka soo hartay meel magac leh ma ka soo hartay ma had salaad dacwadaas inta ku cadaaneyso oo dambiile waxa ka dhigi kara maxkamad anigu aadaas waa u gudbiyay dadkii shaqada ku lahaa baaritaan ku socda marka xil oo hadda galmudugna looma dhiibi karo xil kale dowladeedna looma dhiibi karo wuxuu yahayna wala yaqaan iyo wuxuu soo qabtay anigu waxaan ahay iyo waxaan soo qabtay waxaan haajir wala yaqaan dadka Soomaalidu waa wax 30 milyan ama 5 milyan ka yar dadka ilbaxdana waxa waa waa 1 milyan ka yar ama aqoonta ninka nin aqoon la maahin nin miiga dhuso mareen ku soo baxan baxay oo nimankaas ay soo koriyeen la shaqeey jiray shakhsiyadiisa waa shakhsiyadiisa waa xarra inaa ku weydiyo een suldaane een waxa la sheegay suldaanka in loo xiray kiis la xiriira in uu arrimaha Soomaaliland gaar ahaan in uu dhahay Soomaaliland waa dal ka madax bannaan dawladda Soomaaliya Soomaaliland ay tahay dawlad madax bannaan oo si iskeed isku maamusha nabad iyo wax ay ka jirto amaan ay ka jirto balse dawladda aysan wax kala dhixin arintaas lagu xiraa leh iyo socdaalada uu ku tagay halkaas waxa ka jira arintaas horta dadka Soomaaliland degan anagu dad aan wada dhalanay oo Soomaali ah oo ehel ah oo abti ah oo qaraabo ah si walba Soomaali oo dhanay ka dhaxaysa taas waxaan ahay ninkii ugu horeeyay oo isina oo suldaana oo lagu soo dhaweeyay calamkii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay santa gees lahaa oo buluuga lagu soo dhaweeyay aniga ee waxa lagu soo dhaweeyay si aad iyo aad u heersareysa haday yihiin maamul iyo madax iyo maartay ganacsi iyo dhaqan ee anigu marka Soomaaliland waa maamul madax banaan oo awood leh oo saxakuma madaxweynaha Soomaaliya ayaa yiri way duubantahay Soomaaliland waxa ay qabatay iyo horumarka iyo nabadda iyo sharafta waa ku faaneyna nin walba Soomaali ku faaney aniguna intaas umbaan iri wax dheeriye ma dhin laakiin mahadsala maadaama uu qalad galay oo maxkamad la tagay oo eedihii aniga laygu eedeenay maxkamadii laga shiday hadaba way duubayeen dadka Soomaalida waxa ay dhageysay waa la wada dhageysay meel aanay bad Soomaaliyeed halagada aan ku taageer malee hatta waxa ay madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamed hatta madaxweynaha ka dambeeyay asaga halka ku dhul ma gidi kara waana sida sharciyana dhul dhul Soomaali Soomaali ba askar badda cirka dhulka xuduudaha Soomaaliya wax cadwa cid iibin karta malee marka maadaama warkaas uu cad yahay aniga mid kale Soomaaliland markaan tagay oo leegu soo dhaweey madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed qeyr Allah siiyo waa nin aqoon yahana fahmaya dadka iyo qofka waxa uu qabanayo ee wuxuu magacaabay ergay gaar ah oo la yiraahdo Cabdikariin Guuleed oo arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland iyaguna adna ayay aadan ayay magacaabeen marka taas waa guuliyi uu suldaanka ee uu dhaliyay marka Soomaaliland hadda aniga quluubteeda dadka ka guumeyso wanaaga sharafta horumarka karaamada aan u hayo marka kiiska waxa waye goronyadii oo maarta subaga afka loo mariyay amar way taasna hadda aniga waxa Soomaaliland ay tahay iyo waxaan u qabo in mar walba ka talajulaya ma waxa leedahay kiiskaas leegu ma xirin waxa leegu ma xirin wixii aad iska cadaadis iyo Soomaali waxa tiraa rag iyo geel baa galgasha goonideedu waa laakiin Soomaaliland waa dadan wada dhalanay ehelnay maamartay muslimina Soomaali ah
qiyam iyo sharaf hagtina kule xamar haduu joog iyo haduu Soomaalilo joog iyo dal iyo dibad meeshu joog weligeyna waxa waaye waan taageersanaa qof walba oo Soomaaliya oo ka shaqeynaya nabadgelyo Puntland waan taageersanaaniga waxyaalaan ku dhaliilanaya wajir hadda Puntland wax badan ay Soomaalida uga fiican tahay waa maamul goboleed amni ah nabadgelyo ah madaxweynuhu xor u yahay inuu shaqada dowladnimada uu qabto hadduu qaldan yahay ka joog ay leeyahay anaga ku qaban dowladnimada ama maamul goboleedka intaa unbaa laga doonayaa Sulda Hoolina wuxuu qabtay waxdanta Soomaaliya anfacaya Soomaaliland in la xeeriyo la soo dhaweeyo lala hadlo waxay doonayaan la weydiiyo loo dhagadhigna la dhageysto waa darajada Suldaanka iyo maarisa siyaasiga wixii siyaasada marka aan warka kaaga bixin waxaa iskale dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland wixii dhaqan ama ganacsi ama iyo waxyaalaha soo dhaweyntana ee Suldaanka iskale qof walbana hadafkiisa iyo ujeedadiisa iyo mas'uuliyadda saaran ee siyaasiga iyo dhaqanku ay kala madax banaayeen dowladana waa ogyo madaxweynaha madaxdii waddankan xataa soo dhaweynay general ay soo dhaweynay gaadiidkooda technicalkooda ugu soo dhaweeyay airport-ka ee aadan cadde international marka sidaas bay waa tahay Suldaan Hoolay lagu ma xirin arrinta Somaliland ee uu dhahay waa dal madax bannaan oo si iskiis isku maamula Soomaaliyana ka madax bannaan arrintaas lagu ma xirin ayaad leedahay laakiin waxaa jiray markii laga sii daanayay xabsiga muuqaal laga duubay oo hadalkan hadda leedahay mid ka duganaa dhaxday siduu ku yimid muuqaalkaas waxa uu ku yimid hadda Soomaali 4.5 xaq ma xalwa Soomaali fa nin ka awood badan ma jiro ragu 100 iyo 100 wa hadda Maxamed Cumar dhalxa ninka weyn oo ka aqoon badan oo ka karti badan oo ka siyaasiyan ma jiro markii runta loo hadlo 0.5 wuxuu u qaatay kama caqli yara kamana karti yara wuxuuna hal dhiso ama Soomaali godka ay ku jirta ka baxdo Suldaanku marka uu wax duubayo waa sidaas xaq maahan waxa aniga ama layga codsaday ama aan ku hadlay xal bay ahayd xal aan aniga banaanka aan ku tago oo ilaa ninka shaati dowladeed ugu xiray shaatiga dowladda aan la wasaqeyn Soomaali ilaa shaatiga nin baa xiran ninkii hadduu wasaqoobo aniga waxa weeye goomiyaan ahay macnaha qalinka oo pencilka ama qalingeedka waa la tirtiray mugsanta qaladaadkaasaan ku tirayay oo waxaan xaq ahayn ayaan xal mooday oo halkaas sadaasaan u sheegay hadda maanta marka shaatigii dowladdana waa nadiif oo sambalowsha oo khibrad u lahaa nabsugudi jooga anigana waxaana waa la yaqaana maan salaadna hadda sharcigan ku kala baxaynaa marka waxa waa 4.5 ahayd 4.5 xaq maan xal buu ahaa hadda hadalkaas xaq maan xal buu ahaa cid walba Soomaalina waa ogta ama Soomaaliland ha joog ama Soomaali ha joog ama dal iyo dibad ha joog waxa weeye qofka markii la eedeeyo oo dowlad iyo qof Suldaan iyo dowlad way kala awood badan yihiin ninkii shaati dowladdu haysta hadda maanta haddaad dable munisipiya aad dharbaxdo madaxweynahaadoo dharbaxa way soo ma fahma isaga si walba ha u qaldanaado waayo inaad warkaas ninkaas qaladkiisa raacdo kadib aad dacwad furato way maana ninkan dariiskii labisan dariiskaas isagoo labisan waxba uma gafi karto maadaama nabadsugidii Soomaaliya uu taliyay ka yahay ayaan waxaan xaq ahayn oo xal ah ayaan ku hadlay maantana dariiskii waa u siibay oo waxaa gasan sambalooshi maanta fardo la isku hayo fulmaadkeeda la iskuma faano aniga aqoonteeda ma ahayn aragti oo adiga ay iga timid ma ahayn laakiin waxay ahayd aragti wax lagu xeyo kala xiriirinaya si anigana aan u baxo oon xorriyadeeda u helo shaatiga dowladdana aan loo wasaqin maadaama shaqsi uu yahay qofkani aniguna dowladda la xujeclo weyn baa iga haysa waa dowladdeydii xildhibaanaan ku leeyahay wasiiraan ku leeyahay carruurteeda u shaqeysa ehelaa u shaqeysa Soomaaliya u shaqeysa anigu mar sideedana hadda waalid baan waalidkuna wax badan ilmihiisa uu dulqaataa wixii aan diinta looga bixin marka sidaas u ahaa warka waa tahay aan halka uga soo harno xarigaagii iyo sidii uu ku yimid runtii daawadayaasha waxaan rajaynayaa in ay wax badan ka fahmeen markaan eegno siyaasadda Soomaaliya isbeddel badan yaa dhacay dastuurkii qayb ka mid ah ay baarlamaanka ansixiyeen wax ka beddel lagu sameeyay waxa qayb ka ahaa arrimaha doorashooyinka in doorasho mideysan oo maamul goboleed hal mar labada qabto doorasho qofii cod ahna oo si guud ah dalka ay ka dhacdo dhowaan xafiiska madaxweynaha waxaa ka soo baxay warqad lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada 20-ka bishan abriil ayaa loo bedelsanaa laakiin shirki waa uu baaqday xukuumadda ka hadashay inuu shirka baaqday sababna lama sheegin laakiin warar soo bax waxay sheegayaan in ay sanuugeen maamul goboleedyadii taabacsanaa madaxda dowladda ee la shaqeynayay in ay dhan u wacdeen oo shirkaasi aysan ka qayb gelin maxaa ku muuqdaa ka siyaasi ah
runti arin su'aal weyn oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogan isweydiinayaan way marka arintaas waxa way inaan dib u noqdo oo saxan raba sideeda Soomaaliya dastuur bay leedahay dastuurkeena anaga kitaabka quraanka ku yeeyay Nabi Maxamed baa Ilaahay noo soo dalay heshiis bulsho oo dawlad lagu maamulo jiro oo asaga dastuur ah oo dawladdaas iyo shuruucdeeda iyo maamulkeeda iyo kala dambeynteeda iyo doorashadeeda marka dawladdaasi 30 sano ayaanu fadhiid ahayn dawlad walbana wax bay qabanaysaa Cabdullaahi Yuusuf wax buu qabtay Cabdi Qaasim wax buu qabtay Sheikh Shariif wax buu qabtay wadankii uu doorasho ku qabtay Xasan baa qabtay wax baa qabiyay ka ah farmaajo wax qabtay wax buu qabatay wax buu qabiyay Xasan qabiyadiisu la maystiranaya dastuurka qodobka 15aad ee cutubka 15aad ee u dambeeya dastuurka wuxuu qiraa dastuurka in la dhameystiro maalinba heerka uu marayo marxaladda wadanka in waxna lagu dari karo waxna laga dhimi karo madaxweyne walbana markii uu musharaxa wuxuu dhahay koow dastuurka ayaan dhameystiraya maarta baarlamaankii 9aadna wuxuu yiri dastuurka waxa dhameystiray 10aad kii 10aadna wuxuu asagoo ku qasban oo duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gadaama wadanka Soomaaliya baarlamaanka 11aad marka baarlamaanka 11aad wuxuu ka faa'iideysaa fursadiisa maadaama ay dad aqoon leh oo diin leh oo sharaf leh qiyam leh waxay dhameystireen dastuurkii shaqadaasna ayaga iska leh qayb ka mid ah qayb walbana waa la dhameystirayaa dastuurkana wuxuu dhameystirmayaa markii cod Soomaaliyeed loo qaado oo codka Soomaali ay maartay ku ansixiyaan ayaa 10 sano kadib la furi karaa marka wixii iyo dadkii iyo dawladdi waa isla janqaadaysa waana horumar sideedana shaqadaas waxa iska la shacabna male anagu shacabka baarlamaan aan doorana siyaasiguna waa nin hanlaho doorashadiisu sugaya Sheikh Shariif iyo ninka la yiraa farmaajo waa laba xildhibaan weli Xasan gunadiisu ka gooyay farmaajo laakiin haddii gunadiisu qaata waa baarlamaanka codkooda ka dhiibteen codkooda xaq u leeyihiin waxaa lagu ansixiyay cod aqlabiyad leh in baarlamaanka cutubyadiisii la furo la dhameystiro lana dhexgalo waayo wax badan bay suurtagelinaysaa taas marka dastuurka hadaan uga haro maamul goboleedyada wiil iyo aabihii yaa weyn aabaa weyn soo ma fa waxa la yiri nin aabihii joog aw kale ma noqdo aabba kale ma noqdo xataa isagoo ilma leh xaas leh ilmiisi qaan gaarin aabihiisa u talinaya waa haduu ducisii maamul goboleedyada waa 5 maamul goboleed iyo gobolka Banaadir Puntland baa ka maqan Puntland waa maamul goboleed si fiican wax u soo qabsaday hooyadii federaalka waa abi federaalkana waa dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynena Xasan baa waa hadii danta shakhsiga lagu daboqo danta guud dhibaatay leer dani danti guud ee Puntland ayuu wuxuu ku dabaqay shakhsiyadiisu wuxuu doonay Xasan waa uu ka diiday hadda waxa noocad isimadii Puntland inay hadleen oo Puntland kama go'i karto dawladda federaalka Soomaaliya kamid baanahay wax baan ka dhisanay ilaa 60kii maanta herkey joogto Xasan codka oo Puntland ku soo baxay runta markii la waa madaxweyne oo Puntland iyo Galmudug iyo Jubaland iyo Hirshabeel iyo Koonfurus ay soo doorteen dad kamid ayaa soo doortay marka macaawinadii iyo gargaarkii iyo horumarkii Xasan wuu u fasaxay taas marka waxay keentay odayaashii inay yiraahdaan Xasan wuxuu yiri dani waxa uu sameynayo maadaama uu madaxweyne Soomaaliya haddii shacabkayga macaawinadii gargaarkii waxyaalaha u baahnaa in kulli waa u fasaxay awood wuxuu u leeyahay madaxweynaha markab walba soo aadaya in Muqdisho la soo xiray la yiraahdo diyaarad walba la soo xiray la yiraahdo go'dan bay gelisaa sidii barigii ay Axmed Madobe Kismaayo geliyo oo xataa dad u dhinteen Xasan waa nin Ilaahay yaqaan dadkiisa u naxaya karkaarkii u fasax dadka ayaga jawaab laga rabaa baagii soo celiyeen markii baagii soo celiyeen Xasan odayaasha ee Cali Saleeman iyo Dashiis la hadlay runtii waa canshuur bixiyaasha waa dadka ugu taajirsan waa dadka ugu ilbaxsan waa dadka xeebta dega xadariga markii aaleen amar buu bixiyaa la soo xiro dadkii way ka jinbadeen markuu halkaas ka arkay ayuu wuxuu xiriir hoose sida maqaalay ugu asiga madaxweynaha hadda wada hadalba u socda runtiina waxa la yiraahdo waxa duusha dhulba ku leh daniyo wax walba socoto buudo horta madaxweynaha Soomaaliyana waxa ay xaq u leeyihiin walaalihiin Puntland ka jirma isaga madaxweyne u ah annata waa cadeynaya Puntland iyo xamarna kala ma jiri karta waxaa shakhsiga waxaad ku heli kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in Allah waa saaxiibkaa shalay waa saaxiibkaa Brito Soomaali faa siyaasadu waxay leedahay saaxiib joogtaa male dana joogtaa le dantaada ku jirto aniga ka suldaan ahaa intaasaan ku leeyahay igamana caqli yarid igamana aqoon yarid ogowna dadka garowe iyo boosaaso dega Muqdisho ayagaa leh dadka Muqdisho joogana garowe iyo boosaaso ayagaa leh waa sida raajaxa unukaale iyo qayb dowladda ura la dhuuma kara iyo
قبيل الصومالية ذا دولة الصومال العربية كرت وحاس ورجاهلوا حسن شيخ محمد ومدحويني وأقانت بنا مارتي وجيس سنة وفرميه دجال كتجي أو حتى إثيوبيا أيضا دجال كلا نحية تجي قولي قرمدة مليون أفريقيا كهل جددي سعدي مركب وحرب مركب مدحويناس إلا جرب استاج يوم مدية شركة وباخ كرا وحي ماهن وحنا أباخ كرا معناها ما مدحوينه هاد إنكسو دني وديدين وصوصر يا مكر ريبي كرو ودك اللي متى سجى أيجا إسكر ريبي كرماني كمر ريبي كرو دني مركا حوجا مد مدو سمي ما ملاذ قارقود حتى ما ملاذ وارنتها ما ملاذ وحبي تبنا يا لفت دخف أو حتبني المجرد وأي وقت يا كل ما ذي إيه ونمو وإحنا نست وإحنا قبيكين أنا مدحوينها وحاسو جدلها نمنك أحمد مدوبة يا لفت الجرين يونيك اللي رادو قرقر أما سد حسن عن نقطة أما لا بس عن نقطة إن وحلا وقدر برلمان كان الله مرسيو دولة ده هدي لش قي ويان إذا ماذا جرجر يدنب إيه هرم عن تلو تساس لوسي بيني لقي وهاي أودو يالنا مكسنت لكن نكو هدا وحور هب أودي أنا وحربت وكودي ديا تانا وحكوبا بقية شعب كسومال سومال وحترى لا بمرود الحدود عصا كبربرة مركز تاسي وصو أدعين وثلاثة سلطانك تيس ده سياسي انت مهل بيتالي ايجا يقونو تالي لكن انيجا حقو حاولي ما داما مدحويني با ان انيجا اركل لانو مالو والبديارتكو سعودو مالنا شرقو كجرو انيجا لفتينا تلان لين ناس وحاوي اساقا الشلي مركو حسن مدحويني ربا انيجا اصدونت سنح اللي بانو اصدرسن ولا فريسن ما انا انيجا انا صاقو براتكول بولي مدحويني مسكاقا تيجي كرت حتى اصوا قد بينا يميلو كاقد بينا تيجي وانو براتكول كيس الدرتاو سودان هولي ايو ايو اقاسيبل ايو امام هبل هالليكين ايرها ودن كان وحا rukumada u haya ama laf dhabarka oo sida guriga afarta tiro iyo shubka ah shubaha haya Soomaan iyo shubkaas markuu wuxuu ka sameeyay bir iyo arro iyo shamiito haddii suldaanku wuxuu ka sameeyay sheekh iyo siyaasi iyo dhaqan tiro way markii asagu waxa anaga waxaan doonina anuu xasan waa soo dhisi xoolana ka doonimin darajada ka doonimin reerkeegana wuxuu xaq u leeyahay uu helay haduu waayana hadda waa reer xadaariya laftiisa muxsoonta dawladdu la shaqeynay waa cashuur bixiyaas uu weyn kaliya in dawladda Soomaaliya toosto xasan oo aan isiri inta marka meeshaas urdiisay asaga ugu aqoon badan aan codkayga ku biiriyay Soomaal fa maanta madaxweyne ku ah taa Ilaahay baa u tagay haddana madaxweyne Soomaaliyeed oo suuban Allah noo keenay haduu asaga yahay iyo haduu mid kale yahay laakiin madaxweynaha waa in la shaqeeyo walaalkay farmaajo iyo ninkii raado Sheikh Sharif warniman kursiga Soomaaliya Soomaarati waxana wax lagu helaa ina wax toosisan madaxweynaha galbiisa istaaga toosiya dheriga dhinac ka karsada laftina kala bax Soomaali faa xildhibaanada naagta gabar markii laba nin ku tartamayso ninkii shukaansi badan oo run sheega oo brilliant diyaar ku ahay xireerka miyi geeneysa dhaayay rabtaa muxunta hadda dadka saas ku bara oo salaadinta ayna aragno oo anaga laftigeena madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa wax raba waa noo iskula keenmid ninaan soo koorsayna male Sharif laba koorso qaba farmaajo hal koorso qaba waxa la rabaa marka hadii aad wax isku taagto anagu waxaan ku arkayna nin dawladnimada Soomaaliya lid ku ah marka xasanan raacina iyo kan dambo yimaada marka maanta codka waxa iska la shacabka iyo suldaanka iyo ugaaska iyo dadkiisa waana mahad ilaahay qalad muu muqdaade ya dawladnimada maxaa kaaga muqdo sida hadda ay wax ku socdaan walaayir sida runtii maanta wax ku socdaan wax badan oo fiican way jiraan qaladaadna way jiraan qaladaadkaas marka xaqee ka iimaanaya waxa way siyaasiyintii hore iyo shacabka Soomaaliya oo runtii sidii la rabay aan ula shaqeynayn dawladdiina hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir meel buu fadhiyaa shalay markii doorashada waan isarkeen waa inuu odayaasha dhaqanka la fariista asaga mushaar u leey maxaa odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada dawladdii siyaad bare mushaar ay qaadanaya qolaha xisbiga ku jira degmada midka jooga qaadanay mushaar alaab adaa xitaa mushaar leeli kirin waa in adaa tiyaatarka loo camila nin walba xaafadiisa uu ka hadla dawladnimada dadka looga sheekeeya soomaalidu dad wax qoran maaha oo dad wax akhriyan maaha laakiin dad wax dhageysta waa waxaa la rabaa ugaasyadooda nabadoonada inay la hadlaan oo xurriyadda la siiyo oo madaxweynaha aan laga dhigin madaxweyne qabiil uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed musharaxana uu noqdo musharax Soomaaliyeed la kala cadeeyo waa tahay suldaani suldaan Soomaaliyeed aad tahay waa joog ayaa tahay xaaladda dalka ka warqabta dastuurka hadda cutubyadii la ansixiyay ee koobaad labaad saddexaad ilaa afraad qayb ka mid ah waxa ku jira arrimaha doorashooyinka in qof cod ah doorasho guud ee dalka ay ka dhacayso marka aad fiiriso waaqaca Soomaaliya ma kula tahay in doorasho qof cod ah ee dalka ka dhici karto horta doorasho cod iyo
qof iyo cada waa ka dhaceysa iyo ka dhicmeyso taas wax anaga noo yalmaan waa arin ilaahay uu shaqo ku leeyahay laakiin dadaalkeeda inaan la nimano hadda xasan sheekh maxamed inuu madaxweyne noqdo dadaalkiisu la yimid ilaahayna waa u qoray ood xildhibaan walba ee maanta federaal ama ee kursi ku fadhiyana dadaalkiisu la yimid waa wuxuu ilaahay u qoray anigu inaan suldaan noqdo meeshaan fadhiyo ummadda lahdo suldaanoole caalamka o dhan ay ogaadaan oo marna la xiro marna lasoo daayo wax ilaahay u qoray waa xataa naba ninkii oo shaatiga dowladda ii adeegsa xataa ihay waay waa awood ilaahay siiye waay maqsunta caalamkan ku maraya awooddeeda soo maa faham waxaa la rabaa marka dowladda madaxweynaha qaranka soomaaliya xasan sheekh maxamuud culusow iyo ra-iisul wasaaraha golihiisa xukuumadda iyo baarlamaanka iyagoo wixii tala soomaaliyeeda ka midaysan in farqaha siyaasiyiinta ay u daayaan si ay shaqadiisa u guto madaxweynaha waayo haddii farqaha loo daayo oo eedda laga daayo oo lala shaqeeyo gobol walba iyo tuulo walbay gaaraysaa haddaan lala shaqeyn oo sida hadda farqaha loo dhegan yahay hadda afgooyaba ma gaari karo madaxweyne arrin waxaa jirtay maalmahan dhulalka danta guud ee ay dowladdu leedahay in laga baxo qayladhaana ka soo yeertay qayb ka mid ah dhulalkaasi gaar ahaan demdemiska saad la socotay oo marka deegaan ahaan loo fiiriyana isku deegaan aatihiin dadka halkaasi degan suldaan soomaaliyeeda tahay ma kula tahay in dad deegaan ah oo aan dowladdu iyadoo qorshe u diyaarinin in dhulkoodii laga bixiyo horta waa su-aal aada u fiican oo dad badan isweydiinayo anigana aan ka hadlay hadda markaa afka ku dhufto de qabyaaladda la diidaa qabiilka lama diidana beesha meeshaas degan habargidira la yidhahdaa waa madarkici siraab anna adeerkood baa oo maxamuud hiraab baana beel kaloo iyadana mudulood hiraab la yidhaha abgaala ka tirsa abgaal iyo habargidir wax dhibaataa oo u dhexeeya dhaqankooda iyo ganacsigooda ma jirto wixii siyaasadana haddee madaxweynaha iyo baarlamaanka kuwa ugu jira ayaa mas-uulkaa iyo annagoo ah kuwa isku ilaalinaya beesha habargidir dekedda muqdisho ayadaa haysatay ayadaa haysay gacanta ku haysay ilaalisay sidii maxamed siyaad bare markii laga eriyey ayay ku wareejisay dowladii cabdullaahi yuusuf soo maad faham xabsada nin la yidhahdaa wasiirka gaadiidka wuxuu ahaa dekeda iyo ibi ay ku wareejiyeen eraboorkay wareejiyeen soo maad faham cisbitaalka xoga iyo cisbitaalka digfer iyo ordigan iyo madaxtooyada kulli habargidiraa gacanta ku haysay sidii maxamed siyaad bare u furay ay waa dad dowlad yaqaana abgaalna dad la dhashay wey marka wixii waa la siyaasadeynayaa in dowladda soomaaliya laysku dhuftana maa qabiilka habargidira waxaa madaxweyne waa xasan sheekh maxamed xasan sheekh maxamuudna abgaal maana waa madaxweyne soomaaliya laakiin abgaal buu u dhashay habargidir iyo abgaal wax u dhexeeya ma jiraan oo dhibaato ah ama dhul ha noqdo ama wax u noqdo dowlada kale kusoo wareejiya xataa xasan markuu joogo dhulkan eraboorka agtiisa dad baa deganaa waa laga xaaqay ayagoo qaylinaya laga xaaqay laakiin sibaa loo maslaxay hadda dhulka maaragtay imaaraadka ciidankiisa lagu tababaro dad baa deganaa waa laga xaaqay guryooda gacantooda ku fuqsadeen anay isheedan ku filinaa goob joog baana xataa dad diiday aan la hadlaa fujiya wariyaa qaada guryaha ku qaada dad lala tashtay ahay kuwaana waa lala tashtay anaa ka hadlay madaxweyne qoorqooraa yimid guddi ayaga ah iyo madaxweyne qoorqoor madaxweyne hijiraa laakiin madaxweyne qoqoor wuxuu sheegay inay jiraan dad ana gaara leh arrimahan ay ku lug wax yaraan kuu sheegaaye dhul sidiisaba horta waxaa iskale dad bani aadana ilaahay siiyo oo makani siiyey dowlad walbana ama maamul walba adduunka ka jirana bani aadankaas dadkaas ayaa milkiyad u hibeeya dowladda dowladihii 1960 ayaa meeshaan dhisa waxay ed afaafka ugu xageeya sida hadda ceelasha biyaha ay meeshaan u kaleeda boondheri joogta dowladda dabdamiska halkaasa loo sameeyay ninkii goof kalaha ilmihuu dhale ilmihuu sii dhale oo aniga anaqaan ayaa jooga ma sheega karaan dhul dowladeed waay kuwaana hadda ma sheeganay laakiin waxay rabaan dee qofka sidii loo qoray ilan dadkana dhulkana dowladdaa mas-uulka shacabkana dowladdaa mas-uulka inay dowladdii dibudejin u sameyso si sharafle u wado marka soomaalidu waxaa dhaamay meeshii soomaalidu waxaad yidhi dhex socodna war dhaamay dhugatana geel dhaantay marka taas ayaa xoogaa keentay qayladii qayladaas waa la damiyey anoo suldaankii ummadda soomaaliya suldaankii hiraab ah suldaankii habargidir iyo adeerkooda abgaalna walaalkii naga weynaa curtii waay warkiisa in la maqlo saldanada u hay lala ilaaliyo saldanada mar soomaaliya oo dhan ay u dhexaysa oo ilaalinayso marna si gooniya u ilaalinayna maxay tahay ilaaladaas dadku way su-aalaya suldaan ku leeyay waxa annaga leenaha uga tanasulna dadka kale canshuurta ugu badanaan bixinaa soo maa faham dadka soomaaliyeed xildhibaan walba
annaga dhidikeenu cunaan u ogolnahay soo ma fahmi marka sidaasan ugu ilaalinayna waxa dabuuqana arintaas kama taagna dawladana madaxweena xaq u leey ka guuray dilaan bari way ka guurayaan xuquuqna asagay karmaan annaga dhixgelimeyno deganaada dilaan way deganaanayaan dabdamisna waa loo baahan yahay ciidanka dabdamiska 500 oo wiilal tababaraya 500 waxa la rabaa in la dejiyo weedow ama siinka dheer meelahaas in la dejiyo waayo dabdamis magaalada waa laga bixiyaa Soomaafa wadooyinka dhan la furo oo yimaada hadda dabdamiska hormuud wuxuu degan yahay doorale haddana Bakaar uu damina daqiiqado ku imaana wadooyinka waa dhisan yihiin dadku way fahmeen markuu wiishkiisa yar waa loo baneyna marka arintaas wanaag iyo sharaf iyo karaami ku soo dhamaaneysa dowladana wadanka mas'uulka dhulka ayda mas'uulka ah maartay shacabkeedana ayda mas'uulka wixii talana waasina wala isku maqayaan war fiican oo qeyr badan waxa soo baxaya hadii lahayd waa tahay in halkaas uga hareerayna iyadana Soomaaliland dhawaan waxa ka dhacaya doorasho November dabeecadda sanadkan bal ka suldaan ahaan madama deegaan halkaas dhowr jeer kula laabatay iyana ka waran fariintaad u direysid Soomaaliland dadka degadadan aad u jecelahay oo xadaariya oo aqoonyahana oo aftahana oo deeqsiya waay waa dadna la dhashay runtii bidixduba maciin ma leh haddii midigtu maqanta waa laba mataan oo hawsha maamulay sideedana colaadu koonfur bay soo aadaa waqooyina nabadda ka timaada waa meesha loo dukada qiblada naga xogta waxaan farayaa walaalahay doorashada inay qabtaan madaxweyne wanaagsan ay soo saartaan kan hadda joogana aniga hadda mana mucaaradayo mana taageerayo kan kaloo mucaaradkaana mana taageerayo mana mucaaradayo laakiin waxaan rabaa weydiinayaa doorasho qof iyo cod horey u qabsan jiray iyadoo nabad inay dhacdo madaxweynihii markaa yimaadana la shaqeeyo aniguna waa dalkaygii waa dadkaygii waa dhulkaygii waa eelkaygii wixii siyaasada hadda cidii markaa loo doortay dowladda dhexe iyo laba ergeya iska warsanaya wixii dhaqana hadda ninka ugu sarreeyana ayo cid hadda iga hor istaagi karta ma jirto laakiin maadaama ayin dad Soomaaliyeed aqoon leh dadka Soomaaliyeed ay ku dayanayaan nabadgelyadooda horumar weyn ka gaaray wadankooda cid walba ay ku noolaan karto aad ay wadanka u dhisteen ganacsi haduu yahay wax walba haduu yahay qof iyo cod qof walba ay bixinayso maanta waxaan rabnaa inay doortaan ninka ay doonayaan codkana ayaga iska leh ninkii markaa soo baxana maartay si fiican loola shaqeeyo hadduu muuse bixi soo baxana si fiican loola shaqeeyo hadduu soo bixina ninkii soo baxa oo ninkii isheega ciro hadduu soo baxana ciro si fiican loola shaqeeyo runtii aniga sidaas waa laba nin oo isiman waxaan u sheegayaa weli ninka la yiraahdo muuse bixi xilka soomaaliya laguma nebca Soomaaliland dadka degan kuma nebca laakiin nin kursi ku raaga lama jecla xataa ninka ku fadhiya lama jecla haddii berito laga qaado ciro fariisto ciro waa la nacay sida adiga lagu macaray sababtaa wixii guud ee wadankii ama dadkii ayuu haystaa ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi Yuusuf allah u naxariista madaxweynihii marna Puntland ahaa madaxweyne Soomaaliya mar un madaxweyne dhihi jiray wuxuu yiri markuu kursiga ku fariisto waa lala dagaalam wuu yaabay Itoobiya keensaday waa lala dagaalamay waa dagaalamay odayga markii dambe waa laga awood badiyay kursigii shariifa ku fariistay oo markaas dadku raacsanaa shariifka lala dagaal wuxuu yidhi aniga murtad ma ahayn taariikh baa laga qofka taariikhdiisa lamana xusto lamana xaqiro Soomaali way saxaqiraan muksuunta siiba wiya daradku way saxaqiraan wuxuu yidhi kursiga ayaa murtada aniga murtad ma ahayn macnaa waxa waa kursiga unbaa la rabo laygu dilaya mooyaane anigu cid gooni ii beegsanaysa ama qabiil ahaan ii beegsanaysa ma jirin nin walba kursigaas ku fariistana qabiil ahaan waa loo beegsanayaa shaqsi ahaan waa loo beegsanaya marka sidaasaad u ogaanaysaa Soomaaliland waxa la rabaa marka inuu Muuse Biixi maanta u dhagan nuglaado doorashadaas oona isku adkeen dadkuna ninka ay doortaan oo xilkooda u wareejiy anigu sidaas baan dhihi lahaa haddii Ilaahay kuu qoran waa soo noqonay laakiin markaan guuxa dadweynaha dhageystay dadku waxay rabaan inay doortaan madaxweyne cusub waayo riyaalo noola joogo ninkii kale odayga ah ay ii sheeg magaciisa ka horreeyay Seelaaye ayaa jooga oo noolo dhiibay kulligood xukun waa rabeen way jeclayeen kursi waa la wada jeclay laakiin nin walba wuxuu fiiriyay danta iyo dadka iyo diinta Soomaaliland Soomaali faham adiguna intaas inaad fiiriso oo Britain sida daariyaal kale intaad timaado u qudbayso adoo madaxweyne ahayn oo cirro oo madaxweynaya ama nin kale madaxweynaya ayaa lagaaga baahay taladaas u soo jeedinaya dadka Soomaaliland hal cilad bay leeyihiin fudeyd ah ama warka aduuna afluulatay leeyahay inay gaabiyaan ilaa doorashadaas qof ku soo baxdo
وررك إذا عذها يو وحيلا زيد إن رأيي قال لو حد مع سنت أديك يعده كرة عسن كوكلا بحها صندوقة ما أنت صندوقة سيمال وحد تولد يهرك الشيء قلها يو حد تولد أنكو أمان لا إيمو لكن حقا وين لبسة وحيلا هميديا أنك مخلينه يقابل بعداس وحال ربا ولد كود دينايا أفريقيا إذا كود دينايا إيشي إذا كود دينايا تتصور مالية باتين ديجين باتين إلكين باتين إنات قابتان تورشو ناكسين تقال هذا لاسعانا يوحي كرد عنا أسكا إلودان وأيو دادك لاسعانا دقا إيا إذن كو حتين داد وضع لشي أبتي إيا أدير إيا أوو إيا قراب إيا سيد باتين مانتنا ننقول كو غار إنا أدير كيان دل أما قف صوماليا دل ننقول كو غار أما تاريخ كو غار مالا أرين تاس حالي دلي إن لغا نقضو لغا هشي ولي قول هذا حبر أول حبر جعلو كر حاجس إن أرنتا إكشقيان للبانت جامع سياد إيا أحمد قراد إيا مارتا وغريهان إيا كل فقشيني نبان كالي يراهدو إن محمد قرقاتي وعرتكي هاوية عرتكي قرقاتا أرنتا سينا كشقيسا نبت قريه لغو صد بالو وحي دعي وواي دعين حال من نوحان ليها جلد دقال كنك اللي يراهدو دم بوينو قرأ ويدو بنتا دم بيلو عالم كاوغوسا أنا هذا واحد قونيان توسكوش دا يماني وأنا أنا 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 oo isin beel u yahay dulbahante waa dad sharfan ugaasile garaadale uqaale nin garbood leh waxa la idin karaa waxa qaldan qofka masuulka in looga lix dagaalkii shalay Soomaaliland iyo laascaano ama dulbahante ku dhamaad hawiyana dad dagaal yaqaan waxa la dhalay nimanka laga bartay nin habar gidira siisa madaxwado ana adeerkooda muksunta madaxwado abgaalna kama daacwado annagu abgaalna dad naga weyn way cizo iyo ixtiraam nagu maday odagii hirab booskiisa jooga nimankaas Soomaal faama abgaal markii la yiraado waxay gacan waxa la yiraahay garbay gadaal u gashaa abgaal wuxuu gadaal u galaa mudulood waa curadkii odagii hirab waa walaalkii naga weyn aad baan u ixtiraanaa aday tahay darajo aday tahay garab istaag wax maqal si walba asagana ixtiraam aan ku leenaa inta uu nagu leeyo nagu leeyo تقال كينونا هوسان ودمسنا شن دقيقة ودمي حالي دلي ودما تلكس تقال وحيان وصور حبر قدر ووالالكي كيرا ولي جينا أبقال ونهجيس إنا أمو قتما حمانتيس أمو موقع وأي ووالالكي كوين بيضح دوبا مالي معين هدي مدكتو مخانت شيخال وآمدا محمد حراب إيا محمد حراب ددبلن هدي قرباها اسكو هاي ووالالو والابا بيلو ووين والابا داس بيلا دلات مركا قرادكو وبيلو وواح كبحسن دين الإسلام بيشل والبانتنا وحنكرمنا نكاس ما دام أبيس نجرات أهجر إن أقول يحنا أويا ما أنت سجى سلانك وكرد عجلة دجالك اللي يقن أنا قوم بحني ذنك أبحي وحلا جربا أنت سينا جروشية كبحسان أو رالجرين كبحسان أو مارت جوجل أما ولا لوح كده بيقول لهين إدين شيء ما يوثقانين الله تمدان وجرتنا لجربين وقادينا لجربين دار والبانتنا كرمنا هدي اللي جواي حقد اي حاسن ماذا كبح دقال دقالك اي حمر او دمع انو كلاد دارتو مرق روتي حد حاسن ماذا سنو البانتو لنا قبع انو انو ديلي مينو انو ناسو ويريري مينو ورحونا ايدين دي مينو اكو ايدي كفي جيغنانينا وا ايدي كفي جيغنانينا وحوري نكي ديلي والالكا انو كودن ليا دقر باقار دوني افريكي دايا ننك هاد سومالي لان ساق سود لي إيمانتنا مقتشرة بأبجاليها برجدر إنه أسكله فتو شاي كالكوس ذاتك كام عقليها سو ما نفهم عد كوي رتنا مجفت كوا وحي كسو علينا يعني أنا قشلي وقاسكي عير يو حويير إنه قاسكي قال جعل يو مبرك هاد أذا أوير تما هنا أو دخل إيه سياسة أوير تدولة ده حمرشي صديارت سارتي أنا قال كومنا ييرن كونا ييري منه بريجنا لمن إنه حويا قفص ده حسوا مجل سو ما نفهم هراب هدوس حلواي مرسدة جوغ تجالة جوغ ولا الكيكو جنبالة جوغ رارنة جوغ وحاج جوغ حسكولة جوغ وحاج جوغ حوالة جوغ وحاج جوغ قال جعلة جوغ تا
dadku soo u wada dhashay isku xaliya anagu arin daarood ma galno fudeed iyo faata dhug lama rabo ninka nin isna waa yuu la sawiray yuu saaxiib la yahay kabtan ayuub oo yiri garow iyo kabcada garow waa ii fiican ilaah hadaad awood leeda kaala wax iga qad ninkii yiri bal eg waxaa leeyay ninkaa bara weyso saaxiibkiis baa la fiiriya anugu hadda garaadka necbaana uma qabo wax gooniyo iga dhimana male asagaa naftiisii dhaawacaya asagaa isdhammaystiraya waayo somalilan iyo wuxuu isku madax iskugu dhuftay iyo laascaano soomaa fahmi dadkiisaa ku baaba ku guryala soomaa fahmi marka inaad meel kale usoo haqaltaagto waa kuu caqli xumo waa kuu garaad yari ilaahay ka baq qof shaqsiyaad tahay ilaahay u noqo dadka xataa aada islayseen maanta eel iyo walaalaatiin naftaa kugu jirta toobada waa kuu furanta warisaaqo cafiya leh wixii dhaca way dhaceen nabad raadi soomaa fahmi colaadaadi waa la arkay shartaadi waa la arkay nabadaadi raadi wanaagi raadi dadku isku keen hawiyana lug sooma geli kartid soomaali kale xataa soo geli kari adigoo maalinta dagaala lagu warsanaya sayid maxamedna wuxuu yidhi saddex qabiila usoo qaadanaya soomaalida waxaa la yidhi isaaqka waran sayid maxamed mugsunti isaaq wuxuu yihi waxoodina waa cunay wixii dad kalena waa cunayaan cid dacwad u haystana male hadda soomaalilanna ayagaa cuna soomaaliyana dhinacii ka cunaan cid dacwad u haysato war waxaan maxaa u samaynaysa dhihi kartana ma jirto caqligiisii aqoontiisi ku gaaray dhulbahante ka warana leh dad waalan oon dharka tuuran waa maalin dagaalaa lagu fiirsadaa dagaala soomaaliya cid rabta male annagu hawiye haddaanna ama daarood kalena ama digliya marfla dagaal waa nacnay ma rabno waa talaxuma gablan balaayo rafaad nabad baan rabnaa nabad baan naslno ilaah diintiisu ku sheegay majaariteenka war majaariteen dadkan kama caqli badna siyaasadna ugama aqoon badna niman kaluunkaas dabtay iska ahaayeen siyaasadana habargidir iyo dudublo iyo lamid ahaya abgaal laakiin waxa ay dheer yihiin sayid maxamed baa sheegay waxaan lahayn ayuu ku haybina madaxweynaha soo socda isii rasal haddaad madaxweynaha waayo rasal wasaaraha isii ah waxaan lahayn mugsanta afar sano in la gaara waa ku siyaadaysa beri xujuu kula imaana wuxuu leeyay madaxweyne isii waa siyaabaha ay wax ku helaan waxaan lahayn uu raadina hadda ninkan madaxweynaha dani waxaan lahayn uu raadina madaxweynaha soo socduu raadina xil soo socduu uleeyaha madaxweynaha isii haddii xilkan daaroodoo dhanaa iskale adigu madaxweynaha iskale daaroodna waxaa weligiis baa hormud u ahaa jiray majarteen ama harti cid kuu diidan male ogaadeena ku ogol mareexaana ku ogol laakiin ha ku dayin wax walba aniga hoos imaaneysa waayo 62 sano ogaadeen oo ugu laandheersan tala waa ka ilaaliya maanta taladii u hayaa marka ninba maalintiisa lagu fiirinayaa dadkaaga kamid noqo dadkaada dhinac kara sidaasaan leeyahay garaadkana ilaahay toofiyada ha waafajiyo aniga waa u ducaynayaa ilaahay meesha wanaagga leh allah ku waafajiyo shartaadana allah naga xijaabo allah kugu celiyo dadka soomaalilan iyo sool degana ee laascaanana nabad caama allah u siiyo halkaas allah nooga kaa celiyaaleen marka dadka warkay waa soo gabagabeynaya dadka reer laascaana ah cuqaal baa leedihiin dad aqoonyahan baa leedihiin waxaa leedihiin nin garbood waxaa leedihiin ugaas ninkaa u caqli celiya oo soomaaliyo dhan yuusan lugta idin gelin soomaali fahmi waxaana rabnaa arintaas inaad garowsiyo ka bixisaan haddaad ka bixi weysaan karaadkaan idin aqoonsana taariikhday gelisaa waa tahay aad ayaad u mahadsan tahay suldaan maxamed suldaan cigale suldaan holey oo kamid ah salaadiinta soomaaliyeed guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay mid 2 iyo 3 oo aad ku daraysa ma jiraa haa madaxweynaha soomaaliya khayr allah siiyo xasan sheekh maxamed culusow dadaalka aad waddo runtii hore usii wad shacabkaagana way ku taageersan yihiin taladana waxaa kula wadaaga baarlamaanka iyo golahada wasiirada iyo siyaasiinta lana tasho dhaqanka dhaqanka soomaaliya weli lama adan fariisan soomaali fahmin taasaan kuleeyahay culimmadaada la tasho ilaahayna ha ku guuleeyo maamul goboleedyada soomaaliyana waxaan leeyahay wixii siyaasadda iyo horumarka la kala saaro wixii siyaasad shaqsiya gooni weyn horumarka waddanka ama maamul goboleedkana haddaadan dowladdii dhex la socon kuu socomayso hadda xasan waa u fasaxay puntland wuuna ku mahadsan yahay odayaashii puntlandna way ka hadleen dowladda soomaaliya inaan puntland laga jiri karin marka isla hel wada hel kala hel ayaan ilaahay idinkaga rajeynayaa insha allahu tacaala aada ayaa u mahadsan tahay mar kale waan kaaga mahadcelineyna guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xog side oo uu maanta marta inoogu ahaa suldaan maxamed suldaan cigale suldaan holey oo aada garanaysaan waa suldaan soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano geyiga soomaaliyeed
in isaga ayaa martay inoo ahaa macluumaad badan ayaan isdhaafsanay. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamij mid kan la mid ah waa inagu isku duuban iyo xasan oo kaamirada inoo fadhiyay, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo baraara. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.